agaasimihi guud in la yiraahdo waa jiir muddo dheer ee wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baqtay marka wasiirkan ma ahan kii ku haboonaa wasiir ama ahan 30 milyan ma joogay wasaaradda dhalinyarta ee wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu uu kala qaybiyay munaafaqad buu ka dhex bilaabay wuxuu yiri ciyaartoygii baan kala dirayaa mushaharkii baan ka joojinayaa kuma dhaco kamana joojin karo xisbiga wadanina ma yeelayo ciyaartoyga reer Buurama wixii ay xaq u lahaayeen maba haystaanba wada saabka gobolka awdal inuu shalay toola ka soo saaray wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Buurama kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka dhalinyarta reer Buurama iyo gobolka awdal qasab luguma ciyaarsiin karo oon ciyaartoyga reer Hargeysa u sheegayaa war kulamadan haray waxa loo qaban waayey lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyey afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin waxa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhalinyarta ayaa ciyaaraha nasiib darrada maanta haysata guuldarrooyinka muuse biixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya dagaalada gacan kurimiska ah dhalinyarta la iska horkeenayo dhowr arrimood oo kale ah tartankii kubadda cagta ee horyaalada ee ka socday caasimadda Hargeysa oo gabi ahaan istaagay heerkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad sababta uu istaageen halkan ka cadeyn doonaa dhibaatada ka taagan gobolka awdal Buurama dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarta khilaafka u dhexeeya dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo kooxihii ka dhisnaa gobolkaas iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo lacagtiisii baanka lagala baxay laakiin meel la geeyey la garan laayay ayaanu iyadana aan ka hadli doonaa sidaan la wada socdo tartankii ciyaaraha ee lagu qaban lahaa sanadkan ee horyaalada ee gobolka awda lagu qaban lahaa degmada Beledweyne ee Buurama gabi ahaanba lama qaban tartamadaasi waxay u istaageen laga qaban lahaa dayactir la'aan garoonkii Xaaji Daahir haysata stadium oona ciyaartoygu kuba ciyaari karin garoonka Xaaji Daahir stadium lix ciyaaryahan oo reer Buurama ah ayaa ku dhaawacmay ciyaartoyga reer Buuramana uma qaadan karaan umana dul qaadan karaan in garoonkaasi uu sii shaqeeyo maadaama ciyaartoyga yidhaahdeen garoonka dayactirka lagu sameeyo in la yiraahdo khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha goolay qoor qabasho biyo kuma cabto dhalinyarta reer Buurama iyo gobolka awdal qasab laguma ciyaarsiin karo ilaa garoonka Xaaji Daahir Stadium dayactir lagu sameeyo oo la eego oo meelihi ciyaartoy ka soo baxayeen loo sameeyo oo taarkii garoonka ku wareegsanaa loo sameeyo ciyaartoyga gobolka awdal Buurama ammaankiisu halis ayuu ku jiraa haddii aan garoonka loo hagaajinna wax ciyaaro ka soconaya ma jirto waxaan halkan uga mahadcelinayaa bare saabka gobolka awdal inuu shalay toola ka soo saaray wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Buurama kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka sidee la wada socono arrintii la socono sidii ay ku bilaabantay waynu ogeyn iyo halkay maanta marayso xisbiga wadani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan ku rimisa laga abuuro gobolka awdal degmadiisa Buurama wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey munaafaqad buu ka dhex bilaabay wuxuu yiri ciyaartoygii baan kala dirayaa mushaharkii baan ka joojinayaa kuma dhaco kamana joojin karo xisbiga wadanina ma yeelayo ciyaartoyga reer Buurama wixii ay xaq u lahaayeen maba haystaanba wixii ka maqnaa baan raadinaynaa laakiin gunooyinkii raa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinayaa xisbiga wadani ma aqbalayo bara saaka gobolka sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa ilaakii dhalinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladiisa ammaanka markii loo baqday waxa kale oo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka cadeynaya walaalayaal xaaladaha maanta Soomaaliland ka jira waa in la wada soconaa waad ogtiin arrimihii bari ka socday xukuumaddan markii ay ku guuldareysatay ayaa imikana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah xagga dhalinyarta ah reer awdal waxaan leeyahay ammaankiina ilaashada
حكومتي أي لغو تلاقى لنا أمانك إلى عليسو أي يدي ما تحال أبورة أو دجال أبورة يسا أو دليرتي كعين يسا أمانك هنا إلى شذا وحن هكذا نصدق كلا كعدين يا عياره كسعودي هرجيسا قبيهان ويستاجين كوي هرك كواد يا كوي هرك لباد يا كوي هرك استحاد با سبب توي استاجين وحوي lacagtii oo hadhay kulamada u dambeeya ee la siila garsoorka kubada cagta Soomaaliland oo ahaa 3 milyan waxa amaahday wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha oo ka amaahday xiriirkii kubada cagta Soomaaliland gudoomiyaha xiriirkuna 3 milyan ma ku amaahinayo wasiirka gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubada cagta Soomaaliland kala mu tashan xogayaa xiriirka kubada cagta Soomaaliland kala mu tashan walaalayaal waxay u arkaan حكومة دي كلمية أي مدحوين مصبح مدحوين أكاها وسيرة دي إلى العقية أما هنا يا المات بخار العقل أنا ولا شيء جي وسير كذا نير تيع يارا وأنا سيب دروين إن وسير كذا نير تيع يارو وماتا العقل كأما هذا حرير كوكب دعات سو مالا كل ما دي هريال كان هراي كوها كوكب دعات واحد وش شيء جي وان عيارتو يجا رهر جي سو شيء جي وأركل ما ذن هراي واحد لو قبل واي lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyay afartii wiiga u dambeeyay lama ciyaarin waxa lacagtii amaahday 3 milyan wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha nasiib darada ma tahayna haysata guuldarrooyinka muusabiixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya dagaalada gacanta kurimiska ah dhalinyarta la iska horkeenayo waxaan halkan kula dardaarmayaa dhalinyarta gobolka awdal isku duumnaada madaxweynaha iyo xukuumadiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto nabadgelyo darro abuurto dalku doorasho u baahan yahay doorashana lagu kala baxaya waxay u sameeyaan sanadkan lagu sima Muuse uu si galgalanaya oo uu rafanaya oo dagaalo bilaabaya garoomadii buu cunaya wasiiradiisina waxbay amaahanayaan waxana laga soo saaray markii dhalinyartii sportska ay isku dhici gaadhay ee uu yiri waxaan kala dirayaa kooxii gobolka awdan ayaan kala dirayaa oo qaar cusub baan sameynayaa mushaarkiina waan ka joojinayaa si aanay halka qallaas uga dhicin ayuu barasaabka gobolku uga soo saaray wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha boorama lacagta amaahda xiriirka kubada cagta Soomaaliland ayuu ka amaahday 3 milyan 4 wiiga u dambeeyay lama ciyaari horyaalkii waxa loo ciyaari waayay lacagtii garsoorka ayuu wasiirku amaahday sidoo kale waxaan idii sheegayaa wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu lacag uu amaahdo wax ka daran buu sameeyay agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha Cabdirashiid Caydid Yasiin sida la wada socotaan beejkiisa ayuu ku soo qoray beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyay wuxuu ku tilmaamay jiirku dhex dhintay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha miyaana ceeb Ilaahay baan isku daari ahayn agaasimihii guud in la yiraahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baqtiyay Portugiis baan ku hadlaabay ilaa markaad aragtaanba markaa wasiirkan ma halkii ku habboonaa wasiir amaahan ee 3 milyan ma joogay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal FC Plus xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta.